anigo baryahan magacaadu ma aqaan anigo cidlay wax fara badan baa dareemayna anigo iska buru diinta abaha maxaan dhahnaa hoy kaadi barkii saaxiibkeena naaska aan wacay maanta isma seegin aniga asiga keligiis baa rabaa inuu dadka iska calcayrsado anaga xaggee wax ku leena عليكم السلام ورا صاحب الحمد لله حالتك ور ما شاء الله والله انا ولادي ستانا قال وربي الله اني وبريها واي نعدي واكو حقا ورني والله كمان عيني ها وادوبتا مكا وجهي اكون با صحايا ني واكو حقا اني اولاد با نغو يسو غري واسك دخ جيفناي ورني يا برو سغانا لا سوداي وا كسو حري لكن هذا ايه ودوه غري يا سما خاطيك الهي امرك ادم مسكا سورا سا انغنا مسكا جيفنا inan taa dana socday darta aan ka soo laabtay dan ku shiwayaa iyo biskut ee walaa ma tagaan aan ka soo tagay maxay markaa adigu ku jiya farxad horta niyo dadka wada biskut laakiin soo isfahmi laan aniga koode wixii meel aan kala bilaabaa aqoon la waata ma taqaan aan ku yiri horta meelahaas maqaydaas shaax laga cabiyo meelaha firisto dadkan ay ka soo raacaan waxaas aan soo qabane xagee iga aadaniyo maxaa iga goosad saaxibow saaxib waa siba iga fakatay de magaalada dhamaalo ma taqaanay ma aqaanoniyo waa nagu cilaysay kaliya ba iska orday iska soconayo ima soo booqanaysid ma isoo wacaysid xataa wacitaanka xataa waan ma kaas igu imow ama man curiyaanay moodo socon kara meesha igu moodo kugu imaanaya inay soconayaan ahay saaxib hortaas aad baan kaa ma kaayra lagilnaaya waan in walaalka qaldamay haa taaliya banaan marku way hada maxaa xal u haysaa way hayaa maadaama magaaladina aad aagees isugu wada riixatay oo aan igu yaraatay magaalada duxa iska dhaadhiciyeen adiga meel kooda xiratay ma garatay een anna waxaa jira kulli ninki saaxiibkaa uu soo qabanayaa suugtuuga kusuuga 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 waxa iga dhigtay bidan in naag doona naag looma dirsaday ee saaxiib portani zalo ku jira ee adiga kulli mar dhaw ay maaday halka hal su'aal hal su'aal ku weydiin karaa saaxiibow anagu kale la halkaan soomaan ha si kale laab adaa anagu waxa ninki kulli ku sirtay meel ku jooso ha habadi aad dhahdid midan wallahi waa ilaahay baa ku faray yaraystay tan anay ugu cantahay xariif ka daas isma dhahay ee wuu yarihiin ma ee firi usta magaalkan soo joogto waa kaablishada way joogan asxaabana waa ka yaqaana aniga waan jecelahay inaan ku soo qabto yaa ku qaybiyay lambarrada waxa adi lambarrada haa falka taqaana ma falka ma aqaan anaga ma helna lambarrada adiga sa ku heshay falka ma aqaano ee maxaa waa inuu ee aniga mana badana mana gabdhaha ugu adkeen horta aniga fool xumaan saaxiib su'aal aan ku jii hor markaan naado aan dhawlaa in marka si oo mise aan la hadlo abu saaxiib aan leeyahay jacayl aan leeyahay iyo sheeko aan loo jibin waa lay qaba iyaga baxaan badan aniga ma aqaan qurxan maranayo waxa u yar agta xogoo nin yar kitaab maray ma ogeey aad wacanta aniga hadda shaqsi adaan aragtay fiiriyo midii kale maxaa adiga qurux ka qosay in rag ilaahay ka dhigay maxaa saaxiib kadiin iyo plaasan kaana noqdeen inay qof shidan lacag leeyarka marka annoo teeda kale waxa u tahay inaan shaqaysan oo magaalada mar shaqo aan waday ilaa shaqada aan joojiyay ee had magaalada halaan ku socdo markaan ku dhaadeen markaan ku ila soo hadlaysay faradid waa waxaan ku lahay marka adiga ku arko mise aan kula joogo miseenu magaalada ay kala kacsan tahay laakiin mar hadii adiga hadaan ku waayo magaalada ma shidno had saatay laakiin iimaan ma hanno ee mina meel ee kala kacsanayd saadartay aan kaa maqnaa muuyi aan iyo saaxib macan waqti walba inaan meel kale maqaayad kaga shidneyd haa adiga niyo maqaayadana shidotaydana ee shidee maqaayada kaliya ha shidan lacagtu si awleega dhammaan inay ka tahay miyo waxaas waa isku leenahay di wixii isku haa maq saaxib halkan dhay miyo waa iska maqlaaya caadi waaye fiiri dib ma laha wixii aan iga baahato oo ma taqaanay waxaan walaalo kunahay caadi iska dhigtid laakiin sa ballan kasto ay iga qaadaa hal miyo ka soo baxdaan la ayde niyo ballan kasto ay iga qaadaa hal mid ka soo baxdaan la sababtoo ah marka ay imaadaan waxa ii sheegtaa marka iga tagtana waa isbedeshaa saaxiib horta in badan aan been ku sheegay in badan yaan been ku shaada runta ku sheega saaxiib hadda inan yar qurux badan aan la socda maku dhahay lama soconin magaaladan saaxiib sida kale u kalkacsad mooyi saaxiib naag maba aqaano tuwal bay ugu daysaa
ومحيي ما كان هو قاد نيو صاحب كيا تاع سومان عندنا واحد حاجة قصتي إن مجال الكبر كابرو حاجة قصتي إن معنا مجال الأنفنسيو أنا إني صاحب كيا ما تبغى سوى تقدر تاع ما كان روحي قد أقول له كبر مجال أنت السنة جوا كش قصينا تام أنا هذا أنا ليه له صاحب ومر لما تجوا أنا مجال ما أتكلم صعدة سيادة كرابين كوري ولا ضاي ليه له إسلام وين مقعد هستحت أسكاك فرسان لا موت كلام بينك شيء haddeenii oo saaxiibki aanu inuu magaalina ku sii daamiray waxaan rabi fadhiga inaan ku keeno inta aad aan magnaay waxaan maxay keentaa wan la saray ee maxay keentaa adiga waxa la joogin bi oo digada ah maxaa digsiga ku socotaa macnaha aniga in badan mar adiga had sanadaha ugu dambeeyay aniga bar lamaan hadlin ee daaliska ugu batay markuu iska daayay laakiin marka adiga had aan imaaday oo balanta aan ka qaaday wallahi inta had maana aan ka magnaay dadaal aan ku jiray kama taaso gabar aan hadlo mid baxay uma yah bis aniga hadda waa iska dhaafayaa naago dhan isbeddelka ilaa lugooda ugu soo raadsadaan oo ay soo raadiyaan u sheega anoo soconaa naag weyn ee adoo fadhiisay ku fadhigan ku raadinayay banda ma ishiga aniga gurigiina saaxiib gurigaana ayaa saaxanayay saaxiibadu ugu jiban tahay maxaysa aniga kulli adiga markaa farxadii dhanaa taas hadda waa magaalaysanina dhib ma laha aniga adiga waa magaalaysanina wixii hadaanina adiga raad mar ribi waxaan rabaa inaan wax isii sukeli adiyar way waxa ku dhiibaya wixii aan ku awoodo billahi talaahi nin been loo sheegay mise hadana ku aaminaadi kor maaray waxa aniga dadan ku dhaama cashayn ma qadin maxay aaminaysaa saaxiib aan taas ina ma aaminsan taas maxay la waata qof kaliyo aan ma doosigeeyo dunida isaaran marka aan ku ma shaqeeyo sidoo kale aan meel jifa ma taqaanay marka ma daan qadin oo lacagti nisiin sal kale ka inay taas wada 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 taas w